halkan aan dhex taaganahay maanta waxa weeye dhismihii dhakhtarka weyn ee internationalka blogna laga iibiyey, blogna la siiyey oo madaxweynuhu siiyey internationalka. Marka saddexdii waddo ee hormariyey ayaa mid ka mid a uu seestay xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka isagoo ole maayirka ay siiyey. Waa xildhibaanka la yidhaha xildhibaan Xasan Shaar. Markii aan isku nimid aniga cuqaasha salaadiinta wuxuuba aan isula nimid ee aan ku nini war waxaan maxaad u sidataa amba maxaad ku doonaysaa ciidagalo miinaan kula adkaan buu nagu yidhi 49kiibaan nagu adkaane maynigaana leh nin sacad muusi ma qaadan karo halkan waddada. Markaasaan halka saafdhaaf waa ka dhacay, halkaasaa dagaal yari ka dhex dhacay. Markaa markuu hadalkaa yidhi xildhibaanka, markaa waxaan u sheegayaa dadweynaha caasimadda Hargeysa iyo maayirka caasimaddaba, maayir ma waxaad kula socotaa xildhibaanadaada inaad waddooyinka soo siiso? Uu yidhaho maayir baa soo siiyey. Haddaan nahay bulshada degta xaafadda Maxamuud Haybe, waxaanu cambaaraynaynaa oon ka soo horjeednaa oon weliba aad iyo aad uga xun nahay. Dhulkii gaasamta la odhan jiray waxaa qaatay milatari iyo dad shiciba iyo dad xildhibaanaa iyo dad ganacsataa iyo dad wasiiraa. Basaskaygii meel ay istaagaan ma jiraan, caafimaad meel looga dhiso ma yaallo. Maantana waxay u soo dhigteen markii dhulkii oo dhan la cunay in waddooyinkii la jaro. Ka ogolaan mayno haddaan hore uga ogolaanay amba kun fayl ha sito amba wuxuu doono ha sito. Dadweynaha reer Soomaaliland waxaan u sheegnay waar dadkan aanu dooranay dadkii ku munaasadka ahaa maaha golaha deegaanka. Saaka halkan aanu isugu nimi guddoomiyaha ururka Barkad odayaasha guddida waxay ii sheegeen inuu bologan yahay bologii dhakhtarka loogu ballan qaaday, halkana ay tahay waddadii, maadaama ay waddadii tahayna golaha deegaanka waxaa loo doortay inay waddooyinka barraxaan ee looma dooray inay waddooyinka xidhaan. Danta guud, danta shaqsiga iyo danta guudna waxaa la raacayaa danta guud. Xaafadda dhan ee arkasaan ma laha dhakhtar, ma laha sariibad. Dadkii sariibadda iyo danta guud iyo dhakhtarka ka shaqayn lahaa waa dadka waddooyinka goosanaya. Ma ogolaano noo waddo la xidhayo, nin shicib xidhayo. Dee ninkii dadkii wuxuu dambi uu ninkii lahaa leeyahay ma daweyn karaya? Dee waa maya. Golaha deegaanka waxaan u dooranay inay waddooyinka ilaaliyaan. Waddada ninka ilaaliyana diinta Ilaahay baa sheegtayoo ajar waddada qoriga aad ka qaada ajar toban ajar baad keenaysa. Waxa weeye haddaanu nahay madax dhaqameedyada Soomaaliland iyo odayaasha beeshan maxamed axmed haybe kasoo jeeda waddadani ma ogolaano inay sidaa u xidhnaato. Waanan waxa la yaalay waxay doontaan u qaatee waanu baabi'inaynaa dhakhtarka inta loo dhisay haddii la yidhaah.